wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa sheegtay inay sii kordhayaan dadka uu soo ridanayo xanuunka korona loona baahan yahay goobo hor leh oo dadka lagu karantiilo. War-saareheena caawa yuunus duran cali ayaa faahfaahinta warkan la diyaara. wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya oo maanta ka hadashay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka coronavirus ee gudaha dalka ayaa sheegtay inay diiwaan geliyeen halkiis oo ah cudurka corona ama covid-19. wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya fuusiye abi kornuul ayaa sheegtay in tirada haatan cudurkan ay gaartay soomaaliya 165 kiis. sidoo kale wasiir fuusiye ayaa sheegtay in isbitaal banaadir qayb ka mid ah loo qorsheeyey inay noqoto goob lagu karantiilo dadka uu soo rita xanuunkan cudurka coronavirus. tirada waxay maraysaa dadka soomaaliya dhan uu ku dhacay 165 dhimashada waxaa waaye ilaa ay hadda 7 ilaahay uu naxariisto intii dhimatay. 3 qof oo ka mid ah 164-taasna cudurkii waa ka raysatay, ilaahay waa caafiyey. waxaa soo raaca isbitaalka cadadka dadka jiifo inay xoogaa yar sii kordhayaan. dad badanoo waxaa jira soo doonanaya inay isbaaraan. waxaa jira isbitaalka banaadir in asagana la asteeyey inuu noqon doono qayb ka mid ah oo laga goyn doono qaybta hooyada ee dhallaanka ah, in asagana haddii lacala tirada inta ay buuxsanto isbitaalku sariiraha yaalla martiiniba badna waa 4-6 sariir iyo ICU-da loogu diyaarinayo shoosheeda ay dhiman tahay ilaa iyo 25 sariir. laakiin lacala haddii loo baahdo in isbitaal banaadir meel qayb ah loo gooyo, irid gooni loogu furo, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha daaweynaya iyo agabkana uu ahaado mid u go-an. waxaa jira macaawinaadyo badan oo ka yimid dowlado kala duwan. saaka ugu dambeysay USAID Tis Plus ay soo dirtay sariiro iyo qalabkii maaragtay gogosha ahaa isbitaalada iyo la dhigi lahaa. dhinaca kale, Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ah maareeyaha isbitaal Martini ayaa isna ka warbixiyay xaaladda guud ee isbitaalkan iyo qalabka yaalla. hadda xarunta lagu dabiibo bukaanada la ildaran caabuqa COVID-19 waxaa lagu daaweeyaa isbitaalka Martini oo hadda ay jiifto 17 qofood oo lagu daaweynayo isbitaalka. isbitaalka waxaa yaalla oo hadda capacity-giisu uu yahay waa maxaa la yidhahdaa 46 sariir oo sariiraha caadiga ah, oxygenis leh, iyo 25 sariir oo sariiraha ICU-ga ah oo loogu talagalay dadka xanuunka la ildaran. waxaa ka shaqeeya shaqaale caafimaad oo takhasusyo kala duwan leh. waxaa isbitaalku uu soo ergaday dhakhaatiirta ka shaqeynaysa isbitaalka Rajab Dayib Erdogan. isbitaalka Martini waxaa yaalla 11 ventilator oo loogu talagalay inay dadka aadka u ildaran ICU gala lagu caawiyo. cudurka corona caalamka farabaan ku haya ayaa si weyn haatan ugu faafaya gudaha Soomaaliya iyadoo laga helay kiisas badan. ciidamada ammaanka maamulka koonfur galbeed ayaa galabta xabsiga dhigay wariye mukhtaar maxamed catoosh oo wakiil wareed u ah idaacadda v o a laantii daafka soomaaliga. ciidamada ayaa la sheegay in wariyaha ay ka qabteen bartamaha magaalada baydhabo islamarkaana haatan u sii dhaadhiciyeen xabsiga magaalada baydhabo. lama oga sababta ka dambeysa xadhigga loo geystay wariye mukhtaar maxamed catoosh maamulka koonfur galbeed ah wax war ahna kama uusan soo saarin. iminkana somaliland, xukuumadda Soomaaliland ayaa go-aano adag ka soo saartay dagaal beeleedyo maalmahan ka socday gobolka Sanaag. Ilyaas Cabdicali Wargeysa jooga ayaa warkan inoo soo diray. xukuumadda Soomaaliland ayaa go-aamo ka soo saartay dagaal beeleed shalay ka dhacay deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana ay ku dagaalameen laba beelood oo muddo ilaa 4 sano ah ku dagaalamaya gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceelaf Weyn. xukuumaddu waxa ay sheegtay in aan waan dambe dadkaasi la dhex dhigi doono, islamarkaana heshiis nabadeed oo dambe loo dhigi doono, iyadoo ciidamada militariga iyo kuwa booliiska ku amartay in ciddii lagu qabto qori iyo sidoo kale inay dagaaladaasi abaabulayaan ay gacanta ku soo dhigaan. wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Soomaaliland Siciid Sulow Axmed oo go-aamadaasi warbaahinta u sheegay waxa uu sheegay dagaalkan ka dhacay Fadhigaab ee u dhexeeya labada beelood ee ku dagaalami jiray deegaanka Ceelaf Weyn ee shalay bilowday ayaa madaxweynaha Soomaaliland waxa ugu baaqay dadkaasi in ay nabadda ilaaliyaan. waxaanu maanta halka isu soo taagnay inaanu baaq dhigno ku saabsan colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab. waxaanu ognahay in muddo badan deegaanka Ceelaf Weyn iyo deegaanka Fadhigaab muddo kooban ahaa colaadda ay xilliyo kala duwan ka dhacday. colaadaha waxaan khasaare naf iyo maal ahayn laga kororsaday
inaan jirin aanu baaq u direynaa dadka reer fadhigaab ee shalay tacalada cusub ay ku dhaxmartay iyo laba wiil ka hor shaqaaqo ka dhacday markii hore wixii ku gaareen waanu ka tacsiideenayna wixii aqliga qaba ee aqli qabana waxaanu leenahay aqligu ha shaqeeyo nabad ku soo noqdo waxaanu halkan maanta ka soo jeedinaynaa go'aan dawladeed oo ah walaalada maanta fadhigaab ka soo cusboonaatay waxaa lagu gelayaa cudud dawladeed ana mas-uuliyadda nabadda qaadaysa xukuumadda qaadaysa fidalaale cidii kale wax ka taraysa ha ku taageerto xukuumadda dadaalkeeda laakiin maanta cid kaloo loo dirayaa ma jiro aan ahayn xukuumadda hadday ciidan tahay iyo hadday wasiir tahay taasaanu ku wargelinaynaa cid kasta xukuumaddu waxay go'aansatay sidaa wasiirku sheegay in gacan bir ah wax laga inaan naxariis dambe loo gelin mar hadday tashan kari waayeen in loo taliyo culimaan laysugu yeedhayn cuquul kalaan laysugu yeedhayn kharash dambaan lagu gelayn waxaankaas waxaanu gaadhsiinaynaa dadka wanaagga jecela reer soomaaliland dhabta taagan tahay inay xukuumadda go'aanka qaraar qaadatay laguna taageero wixii wanaagga iyo dadnimada iyo islaamnimada jecela inay ku taageeraan waxaa sidoo kale la sheegayaa in khasaare dhimasho iyo dhaawac laba uu ka jiro dagaalkaasi inkastoo aan ilaa iyo hadda lahayn khasaaraha dhabta iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalkaasi labada beelood ku dhex maray deegaanka fadhigaab ilaa iyo hadda lama oga sababta uu ka bilowday dagaalkaasi xukuumadda somalilandna ma shaacin ilyaas cabdicali radio kulmiye hargeysa gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa xilka ka qaaday gudoomiyaha degmada shibis isla markaana amray in xabsiga loo taxaabo faysal cabdulqaadir yuusuf ayaa faahfaahinta warkan la diyaara gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyihii degmada shibis ee gobolka banaadir cabdiraxmaan sayid cali ayaa xilka qaadistiisa kadib xabsi loo taxaabay waxaana lagu xiray xarunta dembi baarista ee booliiska soomaaliyeed ee c i d da sida uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka banaadir wararku waxay sheegayaan in gudoomiyaha xilka laga qaaday lagu tuhmayo falal masuq maasuq ah oo ka dhacay degmada uu gudoomiyaha ka ahaa afhayeenka maamulka gobolka banaadir saalax xasan cumar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gudoomiyihii xilka laga qaaday ee degmada shibis cabdiraxmaan sayid cali loo gudbiyey laanta dambi baarista booliiska soomaaliyeed ee c i d da saalax ayaa sheegay in gudoomiye cabdiraxmaan lagu soo eedeeyey in lacag aan sharci ahayn oo ku soo rogay dadka ku nool degmada shibis taas oo kalleeftay sidoo uu sheegay in duqa muqdisho uu xilka ka qaado bismillahi raxmaan raxiim wareegta kasoo baxday duqa magaalada muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxaa xilka qaadis loogu sameeyey gudoomiyaha degmada shibis mudane cabdiraxmaan sayid cali xuseen gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee nambar lix soona baxay 12-kii bisha labaad ee sanadkii 1980-kii markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee nambarkiisu yahay 116 soona baxay 6-da bisha 8-aad 2013 markuu arkay warqaddaasu madeedu tahay ma'ga ga'da shibis eber 27 ee 2020-ka ee soo baxday kana soo baxday xafiiska gudoomiyaha degmada shibis kuna saabsaneed amar joojin dhismooyin guryaha taasoo ah warqaddan uu soo saaray gudoomiyihii degmada shibis laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo waxaa xilka gudoomiyaha degmada shibis laga qaaday mudane cabdiraxmaan sayid cali xuseen isla markaana loo diray waaxda dembi baarista ee c i d da qodobka labaad dhammaystirka wixii dhiman xeerkan fulintiisa waxa uu xil ka saaran yahay waaxda shaqada iyo shaqaalaha iyo waaxda xiriirka degmooyinka ee gobolka banaadir maalmihii dambe dadka shacabka ah ee ku nool degmada shibis lala soo xiriiray idaacadda kulmiye ayaa ka cabanaya lacago uu ku soo rogay gudoomiyahan xilka laga qaaday taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay al-shabaab ka qabsadeen deegaano badan oo ka mid a gobollada dalka farxaan maxamed xuseen mar kale haynu faahfaahiyo iyadoo ciidamada militariga soomaaliya ay howlgallo ka wadeen deegaano ka tirsan gobollada dalka isla markaana howlgalladaasi ay ciidamada militariga soomaaliya kala wareegeen al-shabaab deegaano ka tirsan gobolladaasi ayaa waxaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyey taliska militariga soomaaliya afhayeenka ciidamada militariga soomaaliya gaashaanla sare cabdiqani ashkira cali oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada militariga soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobollada dalka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada militariga ay al-shabaab kala wareegeen deegaano cusub kuwaasi ay horey u maamuli jireen al-shabaab
haddaan ka bilaabo qaybta 12aad ee ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed waxa ay ka sifeeyeen saldhigii weyn ee kula hayeen amaare iyo eriideeda agta ay mariyeen qasaarooyin xad ah loogu geysteen haddaan ku xujiyo qaybta 12aad badweyne iyo agagaarkeeda saddex saldhig ay kula hayeen agta la mariyay waa la burburiyay inta u dhaxeysa Balcad iyo Johor ilaa iyo Mahday taliyaha qaybta 12aad kanaal tarajisho waxa uu ka sifeeyay meelo wadooyin ay soo gudbijireen oo ay halqmareen ka dhigteen waxa uu kaba ka saaray miinooyin badan ee rabeen dadka muslimka Soomaaliyeed inay ku laayaan dhagarlaawayaasha hadaan soo gudbo qaybta lixdamaad ee Baydhabo meeshii ay diisoor iyo bakool saldhigyo badan ay ku lahaayeen dawladdu ciidankeeda xoog dalka Soomaaliyeed agta mariyeen saldhigyada oo dhan waa laga saaray waa laga guuleystay ilaa haddana waa la baxsanayaa sida la socotaan shabeelada hoose Janaale wadadii isku xireysay buufad bacaad ilaa Janaale oo ay ku xireen miinooyin fara badan iyo dhowr kale oo wado oo isku xirta Janaale ilaa iyo Oodhiigle waxa laga saaray miinooyinkii wadooyinkii waa la falay dadkii shacabka iyo gaadiidkii socodka waa la isku marayaa hadalka afyeenka ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa uu imaanaya xilli ciidamada militariga Soomaaliya ay deegaano cusub kala wareegeen kooxda Al-Shabaab baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa muddo kordhin u sameeyay waqti xilaadka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdiaxiis Raftigreen Axmed Saadiq yar oo Baydhabo jooga ayaa warkan soo diray 87 xilliban ayaa soo xaadirtay kulankii maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya ajendaha kulankan waxa uu ahaa soo jeedin 30 ka mid ah xilibanada Koonfur Galbeed ay soo jeediyeen in la iswaafajiyo muddo xilaadka xukuumadda iyo sharci jeedinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxana shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Dr. Cali Saciid Fiqi inta aanan codka la gelin ka hor golaha wakiilada Koonfur Galbeed qaar ka mid ah ayaa aragtidooda ka dhiibtay 87 mudane ee soo xaadirtay ayaa gabi ahaanba u codeeyay in muddo kordhin hal sano ah loo sameeyo madaxweynaha iminka talada haya Cabdiaxiis Xasan Maxamed Laftigreen leesna waafajiyo muddo xilaadka golaha sharci jedinta Koonfur Galbeed iyo fulinta kadib natiijada waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed doodii mooshinka la soo jeediyay ahayd iswaafajinta xilliyada doorashada xubnaha golaha wakiilada iyo doorashada madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo wax ka bedelida qodobka kumanaad ee dastuurka gargaarka Soomaaliyeed sida loo sheegay qodobka isbedeli doona waxa uu ahaa wuxuu raacayaa qodobka kumanaad ee dastuurka lagu sameeyay sidaas ayuu qorayaa madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee la doortay 2018 waxay muddadiisa xilheynta ee ku ekaan doontaa dhammaadka muddada xilheynta golaha wakiilada ee ku fogaan 2024 ayaa doorashada madaxweynaha la qaban doonaa 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maalinta golaha wakiilada cusub xilka loo dhaafay mooshinkaas waxaa taageeray 87 xildhibaan waxaa diiday eber xildhibaan waxaa ka aamusay eber xildhibaan sidaas darteed mooshinkaas waa la isiiyey wabilaahi tawfiiqa mahadsantii golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iswaafajiyey muddo xilaadka golaha sharci dejinta Koonfur Galbeed iyo fulinta waxaana xilkooda uu ku eg yahay 2024